gulaha amaanka ee qaramada midoobay oo kulan degdeg ah yeeshay oo ay kaga hadlayeen xaaladda waddanka Suudaan ayaa ku guuleysan waayay inay soo saaraan qaraarka ku aadan waddankaasi kadib markii ay waddamada Shiinaha iyo waliba Ruushka ka soo horjeesteen in golaha uu soo saaro qaraarkani Shiinaha iyo Ruushka oo ka mid ah waddamada xiriirka dhowla ee dowladda Suudaan iyo militariga waddankaas ayaa sheegay in xaaladda Suudaan ay tahay mid u taala shacabka Suudaan aysan beesha caalamku faragelin wakiilka xogeeyaha guud ee qaramada midoobay oo qaabilsan waddanka Suudaan Nicholas Hyson horena u soo noqday wakiilka hore ee Soomaaliya ayaa warbixin oo golahaasi uu ka jeediyay ku sheegay in xaaladda dalka Suudaan ay u baahan tahay in wax laga qabto oo ay ku raacsan waddamada midoobay Yurub oo cambaareeya howlgallada military ee Suudaan ku caburinaysa shacabka doonaya dowladda reedka dhinaca kale waxaa saraus ka caya tirada dadkii ku dhintay howlgallada military ee Suudaan ay sameysay maalmihii la soo dhaafay waxaana la sheegay in dhimashadu ay ka badan tahay 60 qof shacabka iyo dowladda military ee waddankaasi ku eedeeyay in dad kala dareey qaar ka mid ah ay meedadkoodi turan halka kuwii kalena ay gubeen askarta ayaa sidoo kale la sheegay inay bilaabayaan inay galaan cisbitaalada magaalada Khartoum iyagoo baadid goob iyo dhaawacyada halkaasi yaala waxaana sidoo kale xireen biraha bulshada internetka si loo faafin muuqaalada laga duubayo howlgallada ay wadaan mucaaradka Suudaan ee ururada reedka oo diiday doorashada militar uu sheegay inuu qaban doono 9 bilood kadib ayaa la sheegay inaysan qaban doonin mid xor ah ayaa dhinaca kale ku milmay dilalka ay geystaan ciidamada Suudaan waxaana ay shacabku sheegeen si wada doonaan kacdoonada ay ku helayaan xurriyadooda waa calaqa mucaarada telefishinka Star Argeysa.